السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا نلجوغا الشيخ كنياوي، الشيخ محمد الشيخ إبراهيم كنياوي، وما أنت لسوق بقلي ميلان كو أروسانينا ونين ولالكينا وعبد الجبار عبد الكريم لده أروس كيسا. هذا أنا كسر دوي الشيخة شيخنا فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dalin yaro meelo boad joogtan aad baan runtii idin salaamayaa. waxa halkan maanta isugu yimid waa dhalinyaro ayaa aroosaysay, dhalinyaro kale aroosaysay, dhalinyarana way ka soo qayb galeen. runtii khayr badan baa ka dhacay halkan. walaalkeena Cabdulljabbaar iyo walaasheena Khadiija ayaa halkan maanta laysugu keenay. runtii ilaah ha laysuguna xalaaleeyay. maanta reer aad u qurux badan. marka halkan khayr badan baa ka dhacay. runtii reer baa lagu yagleelay oo lagu maaragtay aasaasay. ilaahayna waxaan uga baryaynaa reerka maanta halkan lagu aasaasay inuu ka yeelo reer dadkii isku waara, ubad fiican oo saalixiina kala hela, fitanta ilaahay inuu ka wareejiyo. runtii fitan badan baa reereena ku dhex jirtaa halkan. marka waxaan iska jeclaystay in markaan arkay qaabkii quruxda badnayd ee ay u dhacday runtii xafladdan, ayaan waxaan jeclaystay in aan dhalinyarada la wadaago tan oo kale in iyaguna sameeyaan oo la iska daayo. runtii halkan gabadha reerkeedii waxaa ii soo socda. runtii waa arooskii labsadiisa. marka walaalkeen Cabdulljabbaar, marka qaabka maanta Cabdulljabbaar walaalkeen ilaahay ha u barakeeyo reerkiisa uu aqalgalay, gabadha reerkeedii iyo isaga reerkiisii oo dhan baa isu yimid halkan. culimmadii dadkii magaalada joogay kulli waa la wada casuumay, ma aha wax la qarinayo ma aha. marka reerkii baa laga doontay, reerkii baa siiyey si qurux badan, ducaa loogu daray. waatan fankixuuhunna biidni ahlihinna. gabadha ehelkeeda ama gabdhaha ehelkooda ka doontaa la yiri, ilaa gabdhuhu waa ammaano. reeraa soo korsaday, reeraa dhalay, reeraa soo korsaday, wax soo baray, soo diyaariyey. marka gabar diyaarsan inaad facebooka maaragtaa dee ka soo download garaysatid dhibaatadaay leedahay waana la ogyahoo gabdhaha facebooka laga soo download garay ee social mediaha oo runtii dhalinyaradiina ay u badan yihiin dhibaatada waad og tahay daa'iman ka dhacda. in yar kadibba waxaa waaye waxaad arkaysaa iyadoo laysfeerayo gabadhiyo isha laga riday, sanka qalloocan, ilkihii ebera, goomanka ka kuukuusa, dhiigaysa halow sheekh kenya ninbaa sidaa ii galay ninbaa. markaad weydiisid waxay ku leedahay shaarica layga guursaday. markaana kuma dhacdo inay reerkeedii ku laabato reer usoo hiilinaya, walaa weli usoo hiilinaya malah. iyadaa awooddii iyo haybaddii cizigii iyo dee ay reerku lahayn iyadaa siibtay. bahal xunoo eey ah oo arcarbeed ah oo suuqa miraafaaya ayay waxeedii u dhiibatay. sheekh aan sheekh ahayn oo shaydaan ahna igu meheri bay tiri. sidaasaa marka gabadhii lagu qaatay. war aawe weligii ilaahay kuu yeelay aawe gabar yahay weligii toddoba welibaa ilaahay ku siiyey. aabbaha, awowga, adeerka, ilma adeerada, walaalka, waxaasoo dhanaa weligaaga ah. dadkii maanta ku difaaci lahaa, dadkii ku ilaalinaya, ku dhowrayay, dadka ee aad ka qaaday welinimadii iyo awooddii oo aad nin kala siisay, ciqaabteedana taa weeyaan. in badanna waad aragteen ciqaabtaa. war ka soo laabta ragga. waxaan leeyahay sida maanta walaalkeen Cabdulljabbaar uu maaragtaay u galay, uu gabadha u guursaday, ilaa gabar lama guursada, reerkeeda la guursadaa, reerkeeda ayaa la guursadaa. adiguba maadan doonteen in gabar aad 18 sano soo korinaysay maalin dambe un aad maqashid intaad suuqa u dirsatid gabadhii waa xaasoo waa la aroosay ama gabadhaadi uur bay leedahay oo waa maxay dee nin baaba iska meersado wadaad kalena wuu meheriyey sideed noqon lahayd bay kula tahay. walaashaa uma ogolid sidaa. sidee wiilasha kale walaalahood aad sidaa ugu ogolaanaysaa oo aad gabdhahooda u xadaysaa? waxaa waaye walaalayaal, hal la xaday ama hal xala xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. hal xaaraan ah nirig xalaala haba yaraatee ma dhasho. marka hal iska ilaaliyo. haddii la rabo gabar in la guursado, gabdhaha meel bay ammaano ku yihiin. faadumo bintu rasuulillaahi sallallahu calayhi wasallam markii la weydiiyey gabdhuhu waa halkee gurigooda, waxay tidhi
gabdhaha uurka hooyadood ayay markii hore Ilaahay uu ku asturay. Markay ka soo baxdeen gurigooda, guriga hooyadeed, dhabta hooyadeed, walaalahood dhex walaalahood ee dhexdooda ayay ku asturan tahay. Marka kalena kama bixi karto inay wax baratay soo adeegto waa gooni, laakiin marka kaliya oo reerkeeda ka baxayso waxay tagaysaa reerka ninkeeda. Halkaas ku asturnaanaysa kadibna xabaashi ayay tagaysaa, Ilaah weyne ayay u tagaysaa. Waa imisa guri ayay gabadhu leedahay marka? Eeg, waa uurka hooyadeeda ugu horeysa, waa guriga hooyadeed, guriga ninkeeda iyo xabaashi, afartaa meeshay, afartaa meel bay leedahay. Gabdheheni maanta iyagoon la gursan xaggey joogaan? Xaggey joogaan gabdheheni? Gabadhaadan ayaan kula hadla, adaan kula hadlayaa, isoo eegaya, xaggeed joogtaa? Adoon lagu gursanin xaggeed joogtaa maanta? Waa saxarihii Liibiyaad ku nooshaa sii socota, baddii baad sii maraysaa, orob baad joogtaa, guri kalaad joogtaa soo maaha. Xataa hooyada oo magaalo kula degan waad ka tagtay, guri kalaad ku nooshaa adoo gabar ah. Yaa kuu banneeyey? Yaa kuu banneeyey? Waxaas waa dhaqan gaalo weeyaan, dhaqan gaalo. Gaalna waad ogtahay meesha uu galay, ha raacina dhaqanka. Dhaqanka Islaamka dhaqan wanaagsan ah, dhaqanka Islaamka aad u wanaagsan. Gabdhahana ha laga daayo meelaha laga soo download garaysanaya. Gabarku aad rabtid in ubad ay kuu dhasho, xaas kuu noqoto, guurkiina waad ogsoontihiinoo adduun keliya maaha, ilaa aakhira ku daba socon. War gabar ilaa aakhira ku daba soconaysa, aad isku ilaalinaysa, ilmo kuu dhalaysa, aad la wadaagaysa noloshaadi, sidee ayaad suuq uga keensanaysaa? Yaa war gabdhaha yaryar daaiman waxaan soo qaataa tusaalahan. Gabdhaha yaryar haddaad u dirtid yaanyo iyo baradhay basal, haddaad suuq wax uga dirtid, markiiba adoonan dhihin suuqa aad, haddaadan dhihin yaanyo ii soo gad un aad dhahdid, intay orodday waxay aadaysaa suuqii. Yaa u sheegay suuqa in yaanyo lagu gadgado? Waxay ogsoon tahay yaanyada suuq un in lagu gado, basasha suuq un in lagu gado, kaarootka iyo begelka suuq un in lagu gado ayay ogsoon tahay. Halkaasay ka doona war adiga wiilkaagaan ragga ah, yaa maxaad u garan weydeen gabadha aad guursanaysid ilmahaada hooyadood, adiga shariikatul xayaadkaaga nolosha kula wadaagi lahayd, halka laga helo maxaad u garan weyday? Halkay joogto maxaad u garan weyday? Halkay ku dhowrsoon tahay Ilaahay ku ilaaliyey maxaad u garan weyday? Oo aad uga raadin weyday, u raaci weyday, fankixuuhunna biidni ahlihinna, yaa ku guursada idinka ehelkooda ku guursada, maxaad u garan weyday? Maxaad gabdhaha intaad gadaal maratid maxaad suuqyada maxaa uga raadsanaysaa? Social media maxaad uga raadsanin? Dhib malaha, waad iska baran kartaan social media, laakiin yaa guurkii dhammaystiri karaaya? Yaa gabadhii gacanta kaa gelin karaaya? Waa waalidkeed, waa gurigay ku soo korot, waa walaalaheed, waa weliyaalkeedii, waa ammaanada. War ammaanada waa dayacdeena, ilaaliya ammaanada. Ilaahay ka baqo ammaanada, ilaaliya ammaanada, ha la dhowro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aanan guursanin guur xalaala inuu Ilaahay siiyo oo ay reerahoodii ka guursadaan, inta aanan guursanin guur ay isku ilaaliyaan oo ay reerahoodii ka doontaan Ilaahay ha siiyo, inta kale maqanna Ilaahay ha isu soo ururiyo. Inta guursatay aan waxba dhalin, Ilaahay waxaan ka baryay in maaragtaayay ay Ilaahay uu siiyo ubad saalixa, ayaan Ilaahay ka baryay. Min badan baa kala tagtay, Allah isu soo ururiyo. Guurkan maanta aynu joogna Cabdiljabbaar iyo Khadiija, Ilaahay waxaan uga baryay guur lagu liibaan, Allah ka dhigo. Baarakallahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Aan leenahay reerka reer sal ballaaran Allah ka dhigo, reer ubad saalixiin badan ay yimaadaan Allah ka dhigo, reer Islaamku ku soo hirto iyo dadka wanaagsan ehelkoo dhan Allah ka dhigo, reer isku xira ehelkoo dhan Allah ka dhigo. Maanta waxaa isku xirmay runtii laba ehel ayaa isku xirmay, waxaa isku xirmay Cabdiljabbaar reerkiisii iyo reerkii Khadiija ayaa isku xirmay. Maanta wuxuu yeeshay waalid kale cusub, wuxuu yeeshay walaalo cusub, hooyo cusub ayuu yeeshay, gabadhuna sidoo kale waalid cusub bay yeelatay, walaalo cusub bay yeelatay. Ilaahay ha isu barakeeyo. Waxaadna ogaataan oo halka aad ka dhadhaminaysaan in guurku uu yahay midnimo, in guurku wadajir uu yahay, guurku jacayl iyo mawadi iyo raxme inuu yahay, guurka dadka inuu isu keeno ayaad garanaysaan. Marka Ilaahay reeraheena ha isu keeno, reeraheena Allah ha isu keeno. Aad iyo aad baan runta idiin salaamayaa. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jaaseeyo sheekheena fadiilat sheekh maxamed sheekh ibraahim kinyaawi, wacdiga yaruu noo soo jeediyey, ilaahayna ducadiisa ha noo aqbalo. Haddana waxaan kelmad yar oo gaaban siinayaa caruuska. Soo dhowow Cabdijabbaar. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inkastoo aan zayd u hadli karin, waxaan hadalkayga ama maxaa lahaa
هو شيء أبو ديبي شيخ نياوي شيخ إبراهيم إن سجانا هذا كله أكيد فديو في هذا الشيء لا أنا سجى قاتي هذا حن الله دمنته وأنا سلام سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي هنو أقبله إلهي سبحانه وتعالى أنا هاسكو بركي قوس كاس حسوب أن كسوة قبل ما أنت حلوة أنا كعني أدبد وما تسنتهين دا وذي أشياء نقيمة له مردو وحال إذا كحر الدنا محاضرات كا يدرس تو نوجدين دنا شيخ محمد شيخ إبراهيم كنياوي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.